assalaamu calaykum wraxmatullaahi wa wabarakaatuhu kusoo dhowaada websiteka akabar dot com eada oga barateen barashada cilmiga combuterka magaceygu waa maxamuud axmed xaaji waxa ay noo socday casharadeeni ku saabsanay programming basics waxaan soo qaadanay chabter n iyo jabter to hadda waxaa bilaabeena cabter tre cabter thre agahadleno waxaa uga hadleynaa nditoalamnt conditional statements ayaan uh, ka hadlaynaa conditional statements waxaa loo kala qeybiyaa if iyo switch marka if ayaa dhowr nuuc ah if ayaan ku hormareynaa dhowr nuuc waaye kadibna waxaan u gudbeynaa waxaalhay switch statements ayaan uh, u gudbeynaa if hadii aan isku dayna inaan qeexno conditional statement if and if ls are conditional control statements because of them the program can behave differintly based on the defined condition check during the execution of thtmnt ifwaxaa la isticmaalaa in la jeegareeyo xaalad sida tahay then markaaad jeegereysid natiijada kasoo baxdo ayaa waxaa laga dhigayaa programka lagu raangare tusaaleaha hadii taa formatka loo qoro ama coodhka eh, nooca naqshada loo qoro waxay noqoneysaa conditoastatmentthe main format ofonditioatatementw ayaa qoreysa ret yar ayaa sameyneysaa pulyan expression ayaa dhexdiisa gelineysaa en oyrayaa fureysaa body of the conditional statement then bodyga ayaa meeshan ku qoreysaa ifta sidaas ayaa loo isticmaalawaxaa loo baahan yaay

markaw niaama ku saqeyna wax nqneysaa number nmber markaasiisid nmberkallabada number markaa siisid then wuxuu isku barbar dhiga labada number haddii oo numberka koowaad weynyahay wuxuu kuleyahy numberka koowaad weyn hadii oo numberka labaad wenyah numberka labaad ayaa weynay ku leeyahay marka coodka qeybtiugu horeysa ayaasoo qorn ha waaa laweydiiny numberka kooaad no she ayaa la weydiinaya sr waxaala weydiinayaa labo number geli kadibna numberka kooaad noo sheeg then numberka kooaad markii noola sheego waan xafidananaa waxaan ku xafidanaynaa meel la dhaho first number vabl ah ayaan ku xafidenaa dhen hadana waxaa weydiinnaa numberka labaad numberka labaa sagana waxaa lagu xafidayaa secondnumber marka labadii number waa haysanaa marka waxaan doonaynaa hada marka inaan formulad ama qaacidadii aan ka shaqeyno

oo farst numberka aan gelino second numberkana aan right? gelino labo wuxuu dhahay big number is lobo soo ku dhayo marka soo kukeenay labandhayo marmarwystaynmberwa big nmberwaxa lg taa fat number oh, ayleegtaa right? f nmberka marka uu heystay second numberka ayu isku barbardhig second number o fist number labad key weyn marka second number ayaa weynaada then wuuudhahay big numberka waxay leeg tahay second number sidaas ay markaku keensaday marka waa iska fududyahay marka waxaan kaloo sameynayna marlabaad kale ayaa numberka kala duweyna first numberka waxaan ka dhigaynaa for second numberkana waxaan ka dhigaynaa o marka first numberka koowaad ayaa weydiin wuxuu dhahay bigg number is, is now four ayuu dhehay mara maanta cashirkeena intaasoo noogu ekaanayaa cashirka ku-xigu diyaargarow waxaa kaloo xusuusinaaa cata cashar walbo wax exercis lama soconayaan laakiin markuu jabtarka dhammaado ayaa waxaa soo raaci doonaa hal exercise oo aad iyo aad weyn aada yo aada uxoyso badan oo aad yoaa xamaasada u leh oo challenging a aad tougf ah marka exercskaas u diyaargaroob oo jabtarka gabagabadiisa aan kusoo gabagabay doono marka cashirka nooga xiga wxuu noqonayaa conditional statement if lse ayu noqona hadda wxaan qaadan keliy waxaan qaadan doonaa marka cashir ku-xiga if ls marka cashirkaas u diyaar garoowa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu